بسم الله الرحمن الرحيم كل انت وعن ونكسن دي لهان تيم بدا وضيال كسو دواد ورير ميديا وحانا هاي قولي ذا الفلا وحانا نذين لسو عسين يا ورارك وقدم بيي إنه سو قار يدالك سي إتوبيا يدقال لدو أي كتيران قضا بدا إنو إذن كوها إنو ورارك سي وقدم بيي دالك إتوبيا عاونا وحاكم إذا معمول قبلات كتكريك أو شاعيي إنا يسمايستين إسكارسين وقونيا way ka kaftoomayaan isgaarsiinta ay dawladda federaalku ka xanibtay tan iyo intii ay dagaaladu bilowdeen maamulkaasi gobolka Tigreega ay majaraha u hayaan TPLF ayaa sheegay inay gabagabo ku dhawdahay ama tijaabadii ugu horeysay ee la galiyay isgaarsiin uu gooni ah gobolkaasi Tigreega oo ay kaga marmi doonaan cunaqabteynta dawladda federaalku ay ku soo rogtay gobolkaasi waxay sheegeen horey in looga gooyay leerka iyo korontada deegaanadaasi gobolka Tigreega iyo magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah hore ayay u sheegeen inay sameysteen leed macmal ah oo ay iyagu maamulan doonaan maalmo kadibna waxay sheegeen in duqeymo dhanka cirka la eegtay lana burburiyay haatanna dayactir lagu sameynayo oo gabagabo marayo markii ugu horeysay ay sheegeen inay wax u gooni ah sameysanayaan ma aha waxaa si kaliya haatan laga wardhowrayaa haddii uu dagaaladu si xaraaraadaan in kooxdan TPLF iyo maamulka gobolka Tigreeguba ay ku dhawaaqaan inay ka gooyeen Itoobiya inteeda kale waxaana la leeyahay waa qodobka keliya ee u hadhay ama baaqiga isugu ah iyaga iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya sharciga dalka Itoobiya ayaa waxa uu dhigayaa in qodobka 39aad ay qoomiyad waliba gooyi karto iyadoo qeexitaano dhowrana uu leeyahay qodobkaasi haddaba waxay kaga filan tahay baa la leeyahay kooxdan TPLF ama gobolka Tigreegu inay baarlamaankooda isugu yeedhaan isla markaasina ku dhawaaqaan hal arrin oo ay uga warwareegayaan baa jirta sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu waxaana la sheegay haddii ay ku dhawaaqaan inay haatan ka gooyeen Itoobiya inteeda kale inay suuragal tahay in Itoobiyaanka hadda kala qaybsan u midoobaan isla markaasina dhinac looga soo wada jeesado ayna ku dhacdo dirbaaxo culus iyadoo loo midaysan yahay haatan waxay rabaan inay qoomiyad u kala qaybiyaan dalka Itoobiya waana sababtaasi baa la leeyahay sababta ay isugu dhajinayaan weli way arkaan inaan wax saxan ugu jirin dowladda Itoobiya intaas aadan uga soo gudubno qodobkaasi gobolka Tigreega ee sheegay inay isgaarsiin gooni ah sameysteen Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday inay ruqsadii shaqada kala laabatay warbaahin caalami ah oo ay ka mid tahay Reuters sidoo kalena waxaa la sheegay in digniinka madanbaysa loo diray BBC-da iyo idaacado kale oo caalami ah. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli uu dagaal culusi ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya ay xadidayso wararka ka soo baxaya halkaasi aysan ka ogolayn wax la yiraahdo warbaahin caalami ah. Warar soo gaaraya ayaa sheegaya in wariye Maxamed Cado oo ka tirsan Al Jazeera laga soo celiyay gobolkaasi Tigreega isagoo ku sii aadana doonaya inuu warbixinno ka soo sameeyo halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya waxa ay u ogashay inuu halkaasi tagayay waa TV-geeda iyo kaameerada ay iyadu maamulayso. Arrintani ku soo aaday in ruqsadaha lagala laabto warbaahin caalami ah ayaa muujinaysa in dowladda Itoobiya ay haatan u diyaar garowday cadaadis, isla markaasina aysan kaba qarsanayn beesha caalamka waxa ay doonayso inay sameyso ee ah inay dib u soo celinayso kalitaarisnimadii lagu yaqaanay dalka Itoobiya xukuumadihii isaga kala dandambeeyey. Dhanka kalena, nin lagu magacaabo William oo u dhashay dalkaasi Ingiriiska ayay maanta masaafurisay dalka Itoobiya, waxaana loo caydhiyey ama loo celiyey aan idhaahdee dalkiisii hooye ee Ingiriiska. Waxay sheegeen inuu kula jiray faraha arrimo la xidhiidha TPLF, uuna iska dhigaya ganacsato uusan ahayn uu hoosta kala shaqaynaya kooxda TPLF. Wariyahaasi waa la masaafuriyey, waxaana laga bixiyey dalka Itoobiya isagoo loo celiyey dalkiisii hooye. Dhanka kalena, qoomiyadda Oromada kacdoon wadayaasheeda lagu magacaabo Qeyro ayaa maanta ku dhawaaqay in maalinimada berri ah wixii ka dambeeyay ay bilaabayaan kacdoonno cusub oo ay ku jarayaan wadooyinka soo gala Addis Ababa iyo dhammaanba deegaankooda Oromada. Waxay ku sheegeen kacdoonkan inuu yahay kii lixaad oo xidhiidh ahaa oo soo jiitamayey, ayna ku diidan yihiin nidaamka dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, isla markaasina ku dalbanayaan in xabsiga laga soo daayay siyaasiyiin Oromo ah oo uu ka mid yahay Jawaahir Maxamed oo xabsiga muddo dheer ku jira. Oromadu waxay sheegeen in shan kacdoon oo kan ka horreeyey ay ku sameeyeen cunaqabateyn iyo inay jidadka gooyaan
haatanna ay sii wadayaan oo kanu yahay kii lixaad. Waxay sheegeen natiijooyinkii ka dhashay kacdoonnadaasi inay ahaayeen sicirka oo kor u kacay iyo cunuqabatayn dhanka dhaqaalaha ah oo magaalada Addis Ababa laga dareemay. Si kastaba ha ahaatee, haatan mid cusub ayay berri bilaabayaan, waxayna ku dhawaaqeen in berri wixii ka dambeeya aan gobolladooda laysaga kala gudbin doonin marka ay sidan oo kale yeelaan kooxdani oramada ah ee qeyro lagu magacaabo ee kacdoon wadayaasha oramada ah. Ma jirto wax gaadiid oo isaga kala gudba deegaanadooda iyo caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa. Haddii ay dhacaan inay gaadiidka qaar ka dhagaadeegaanna, waxaa ku dhacda in muraayadaha laga jajabiyo ama la gadiyaba oo la gadoonsiiyo, sidaasina ay jidadka uga caagaan baabuurta ganacsiyada noocyadiisa kala duwan daabulayay. Ugu dambeyntiina, militariga dalka Itoobiya ayaa saacad ka hor waxa uu soo saaray warbixin uu ku sheeganayo guulo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Tigreega, waxayna sheegeen in haatan ay ku aadan yihiin oo ay wax yar u jiraan ama ay qarkaba u saaran yihiin magaalada lagu magacaabo Adigaraad ee gudaha gobolka Tigreega. Waxay sheegeen in magaalooyinka Aksum, Shire iyo sidoo kale Arwa ay gacanta ku dhigeen haatanna ay ku sii socdaan Adigaraad oo ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan. Maamulka gobolka Tigreegu ma uusan ka hadlin arrimahaasi, laakiin warkani waxaa goor dhaweyta la wadaagay saxaafadda guddiga xaaladda degdega ah ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaanna gobolka Tigreega. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno warbixinahaasi naga soo gaaraya dalka Itoobiya, haatanna waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaare baaxad leh oo ka soo baxaya duqeymihii xalay ay kooxda Tigreegu la eegteen magaalada caasimada oo ah gobolka Amhaarada ee Bahardaar. Waxaa la sheegay in dad kor u dhaafaya 70 qof ay gantaalladaasi xalay ku dhinteen, waxaana maanta lasoo bandhigay meydad fara badan oo sanduuqyo lagu aruuriyey, kaasi oo la saaray calankii dhergiga ma aha kii Itoobiya iyo kii dowlad deegaanka Amhaarada midna, laakiin waxaa la saaray calankii dhergiga ee dowladdii Mingista Hayla Maryam iyo Amhaarada Xagjirka. Waxay muujinaysaa sida loo sii colaad qaadanayo, waxaana meydadkaasi maanta lagu aasay baa layidhi caasimada gobolka Amhaarada ee Bahardaar. Gantaalladaasina waxay geysteen khasaare aan caadi ahayn oo mid hantiyadeed iyo mid nafeed iyo mid maaliyadeed ba isugu jira, waxayna dowlad deegaanka Amhaaradu sheegeen maanta xilli hore inuusan wax khasaare ah jirin. Haatanna waxaa soo baxaya sawirro baraha bulshada lasoo geliyey iyo meydad la daabulayo. Si kastaba ha ahaatee, kooxda TPLF iyadu ma aysan ka hadlin ee duqeymahaasi geysatay. Haddaba si aynu xog dheeraada uga helno amuurahaasi iyo duqeymahaasi xalay khasaaraha baaxadda leh ee la sheegayo inay geysteen, waxaan idiin kala dhexbaxayaa wariya Nuur Maxamed iyo wariya Jaamac Galad oo inoo sii falanqayn doona sida ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal iyo qeyb cusub. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gantaallo xalay lala dhacay magaalooyinka Amhaarada ee Gondar iyo weliba Bahardaar. Khasaare badan oo kala duwan ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay gantaalahaasi. Magaalada Bahardaar waxaa lagu dhuftay 3 gantaal oo la rumaysan yahay in laga soo ganay dhanka gobolka Tigreega, halkaasi oo dabcan ay dirir xooggani ka socoto muddo 7-10 maalmooda. Khasaaraha ka dhashay ayaynu eegi doonaa gantaalladaasi lala dhacay, mana aha markii koowaad ee la duqeeyo magaalooyinka Amhaarada ee Gondar iyo weliba magaalada Bahardaar oo iyadu ah caasimada ismaamulka Amhaarada ama Xabashida. Arintaasi ayaynu bal falanqayn doonaa 12 daqiiqo ee soo socda. Waxaana ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, dabcan ma aha markii koowaad la duqeeyo Xabashida magaalooyinkeedan waaweyn ama Amhaarada la dhaahdo ee Gondar iyo Bahardaar, waa markii labaad oo dabcan duqeymo ay ku habsanayaan. Duqeymaha waxaa la rumaysan yahay dabcan inay TPLF ay soo gantay, oo hadda cid kale oo maaragtay lagu tuhmi karaay ma jirto. Bal duqeymahan xalay Gondar iyo Bahardaar ku habsaday inta gantaal ee meelaha lagu dhuftay iyo khasaaraha ka dhashay, haddii aad noo soo koobto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guud ahaan waan salaamayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Intaasi kadib iyo horta xalay sakhbarkii sidoodii kula guureen maaragtay gantaallo magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar, Tigreegu horey bay u sheegeen, yacni la rumaysan yahay ma aha inay duqeynayaan goob kasta oo maaragtay ay halis ka soo wajahdo dadka Tigreega ama deegaanka Tigreega laga soo weeraro.
marka een laba garoon diyaaradeed ba waxay ku kala yaalaan magaalooyinka Bahardaar iyo meesha la yiraahdo Gondar waana goobaha maartay diyaaradaha duqeya een deegaanka Tigreega ay ka kacaan weeyaan ha waxaanu kala ogsoonahay labadii maalmood ee ugu dambeeyay siiba maalinimadii shalay ahayd duqeymaha cirku yaani gabal dhacay iyo waabariye inay socdeen oo aanan marna hakad gelin sideedaba goor dambe oo fiidkii markay diyaaradahi istaageen ilaa habeenkii diyaaraduhu wax ma arkaan moogta iyay bahaladii la soo baxeen intii hore oo dhan way qarsanayeen shoo iyay ku soo tuureen marka weli horta wax faahfaahin kama soo bixin ilaa iyo hadda oo aan joogno dee yacni maaragtay xillis salaadii makhrib loo jeedo weli faahfaahin kama soo bixin maxaan ku dhahayto duqeymahaasi marka laga yimaado war subaxnimadii hore ee saaka weliba intuuna waagu beriyin ay sheegeen maamulka axmaaradu haa oo ay markaasna dadka ay been caadi ugu sheegeen oo sideedii ah waxay yidhaahdeen dee gantaalihii midna meel xaggaas ku dhacay midna xaggaas ku dhacay wax khasaaraana kama dhalanin bay yidhaahdeen midna xadha aeroportku ku dhacay oo meel banaana midna xero ciidan buu ku dhacay dhaheen oo imaarat iyadana meel banaan buu ku dhacay laakiin waxaan ogsoonnahay ama soo baxaya khasaaraha ka dhashay gantaaladan lagu dhuftay Bahardaar saddexda gantaal inuu yahay saddex unbuu ahaa ugama badiyaan ugamana yareeyaan waa qayb bay u heshay qiyaastii hay marka saddexda gantaal ee lagu dhuftay ee midna xerada ciidanka cirka ku dhacay midna saldhigga ciidanka uu ku dhacay caadiga ah oo aan jeclahay inay tahay xeradii galbeedka qaybta galbeed ee ciidanka military Ethiopia laga xukumayay waxa ka dhashay khasaare lixaadle gantaalka kale inuu magaalada ku dhex dhacay iyo in kale weli mayna xaqiijinin dee warnaba kama soo bixin oo sidii warkaasi ugu horreeyay ee briefta ahaa wixii ka dambeeyey shib bay dhaheen ma sheegin aan u caawa saqbarkii inuu soo bixi doono ama ay hadli doonaan laakiin xogta madaxa banaanan helayno xogta madaxa banaan ee aan helayno inta la hogo ama la qiyaasayo 70 qof ka badan dadka ku dhintay weliba meedad kale soo bandhigay ee muuqda ee calankii Ethiopia calankii axmaarada calankii dhargiga warta iyagu kaasa calan ama mid kale leeyihin maamul ahaan laakiin dee maba rabaan kaa kale kanuba maamul kanuba calanba rabaan kii Ethiopia iyo kii axmaaradaba kana oo ah kana oo ah beddesheen adu calankaasay saareen calankaasna waa calankii maxaan ku yiraahdaayto yacni ay dadka kale Ethiopianku ay cuqdada ka qabaan ee ay arki karin sideedaba iyagana way tuureenba wixii kale kaa unbay wataan kiibay marka hubiyeen calankii waan jeclahay dadku way arki doonaan waan tusaynaa biidni ilaah alkariim dabcan waa sawir kaa daydeen muuqda haa dadka marka waa dadkii ku dhintay duqeyntii xalayto marka intan la sawirayo oo sida inoo muuqata aan konton ka yarayn meedadkan inoo muuqda inta safar ay indhuhu ay qabanayaan marka laga yimi waa qayb ka mid a marka laga hadlayo yacni duqeymihii meesha ka dhaceen de meelihii kalena markii la fiiriyo iyadana maxaan ku yidhahdaayto ee duqeymaha ka dhaceen hadday shan ku dhimatay iyo hadday laba ku dhimatay iyo dabcan waa meeshii ugu badnayd ee yacni meedadkii laysugu aaga ku dhintay laysugu soo aruuriyey weyaan meesha ee marka calamadiina la saarsaaray taasa marka waxay muujinaysaa halkan qayb markay intan ku dhimatay labadii qaybood ee kale iyagana maxaa ku dhintay weyaan marka maamulka axmaaradu marka warkii ugu horreeyey ee briefka ahaa ee ay soo saareen marka laga yimaado ila kale oo maaragtay meesha ka agdhow oo xaaladda la socda ilaa iyo 70 qof meedadku waa ka badan yihiin inta la hubo laakiin si rasmiya ama official markii loogu dhawaaqo unbaa la ogaan doonaa laakiin wararka soo baxaya qaar way ka badinayaan oo 100 waa ka badan yihiin bay kuleeyihiin qaar waxay kuleeyihiin maya waa 70 iyo adigu meelayowga qaar waa ka hoos marinaya arday qof walba wuxuu ka hadlayaa kulba wixii isaga un maaragtay uu arkay ama inta badan ay ka warqabaan ama sida wax loogu sheegay buu wax uga hadlayaa marka magaalada Bahardaar ee caasimada maamulka axmaarada xalayto goor adigu 7 saac iyo bad xilligii maaratay bariga Afrika unbaa madaafiicda lagula guuray saddex goobood bay ku dhaceen laba goobood si caadi ah loo sheegay oo goobi waa ciidanka cirka saldhigay uu ku lahaa magaalada Bahardaar ta kalena waa xerada ciidanka iyadana aan ka fogeyn marka labada goobood baa xalay la duqeeyey ilaa iyo haddana si rasmi ah khasaaraha ka soo baxay wax uga hadlay ama u sheegay ma ay jiraan marka laga yimaado sawirada ay soo qaadeen dadka goob joogayaasha ah ee meesha ku sugan ee innagana sida khaaska ay noo soo gaaray wakaasa muhiimadda way Gondar Gondar ragama warqabad hadda Ethiopia ka warqabad
وإثيوبيا إريتريا هي إمارات العرب وصدح ذو مارك تدقال كان قيب توسا كا وحلا لده قال لما يانا وحلا لو كوحتي بيرف لي راو يارو مارك تي مامو القبلة هاي ساتا صدح دولة دود ومع الدران تودي يو تانجو دي وطا إن أي تدبية تون مع الموت أي سواف شر أي سواف شر وين حافظ دير سي سي وحيه إن وحويان مركي هرتو وحوا دقال dagaalan tira badnaan iyo maxan ku leeyahay boola xofti iyo diyaarada la boobiyo midna ma aragtay waxba kama taraan niyada iyo moralka askarta dagaalamaysa yaa muhiim ah marka een deeb xaafad mitido ho iyadu lafaheeda ku dirreysa oo maxan ku leeyahay meel kale adaba aan aqoonno albaab walba laga soo xiray deeb waxa weeyaan waraabada la diritso ba loo tagaa halkaas ay xuska aan midbada kula jiraan mana u muuqato deeb mid laga adkaanayo marka xaqiiqda laga hadlo sababtoo ah deegaamadii hore looga qabsaday oo dhan dib u qabsadeen hadda shalayto magaalooyinka shire iyo aksum oo kulka horba ayna ciidda ku gelin laakiin shire iyo aksum waa laga soo caayiray military Ethiopia alamataas sidoo kale iyadana alamataan diba loo qabsaday diba loo qabsaday haa wixii dhanba intii ay maaratay qabsadeenba waa laga soo kaxay marka ciidankina hadda waxaa lagu amray sida aan xogta aan ku haylno oo waliba xog rasmi ah in ciidan walba goobta uu joogo uu ku ekaado wax dhaqaaqo uuna sameeyin ilaa amar dambe diyaaraduhuna de waa waxay noqdeen way harbeereen shalay iyo maanta duqeymihii ugu badnaa ee aan hakad lahayn yaa socda marka mas-uul dadka sida dhow ula socda ah waxa uu noo sheegay in maaragtay xagga dhulka ugu yaraan ay tahay in saddex maalmood la hakiyo saddex maalmoodna dagaalka cirka lagu burburiyo TPLF sideedaba sababtoo ah dhul waxba lagagama qaadayo si cad buu sargaalkaasi ama mas-uulkaasi noogu sheegay wuxuu yidhi dhul haddii la yidhaahdo waxa weeyaan buu yidhi waa lagu qolada jabi waa dowladda iyo taageerayaasheeda si marka in lagu baabi'iyo gantaal ay soo bixiyaan iyo gaadhigoodo dhaqaaqa iyo saadkoodo dhaqaaqa ko horta waa in saad oo dhan la gooyo laamiyadii oo dhan waa la burburinayaa dhammaan wixii buundo iyo bridge ahaa waa la burburinayaa goobdowladda dambe kama lahaba gobolkan dhulka inay la goysay rabtaa hadday u suuragali lahayd inta yar khariirada uu kaga yaallo dhulka la goyn lahayd laakiin uma suuragalayso laakiin inta tabarteeda way dadaalaysaa haddana wiiraa inay gobol walba goyso oo aanay jirin gaari gaari u dhaqaaqo tigree leeyahay iyo qof qof u socda oo tigree ah inaan la arkin intaa diyaarada cardaadiqaha lagaga dhigo caadi loo burburiyey caadi goob kasta oo jid laamiyadii caadiga ahaa iyo meel kasta oo gaari ka dhaqaaqi karo haddii sidaa dhulka haddii sidaa loo burburiyo dhowaan haddiiba laga adkaado kooxan diibeel xagee dowladda soomaali waxaan garan maa lug bay rabtaan ku socoto iyadu waxay rabaan hawada iyo diyaarad iyo maaragtay iyo lug baabuurba inaan la dhaqaajinin qiyaasta garo haddii kale baabuurta dee waxaa la socdaa inta badan baabuurta waxay wataan bahala bridgeadiiba wataan bundooyinka isxambaarka ahaa iyo wadataa baabuurta dowladdu iyo gaadiidka dowladdu wataan baabuurta marka minooy bundooyinka isxambaarka ah iyo debaldoosarona way wataan ay militarigu leeyihiin oo iyagu qashinka ay ku xaaqayaan iyagu way soconayaan si ay ku socdaanba oo meeshii ay gooyeenna gaadhigaasaa la dhigi bundadaasaa la dhigi bridgekaasaa la dhigi meeshii maxaan ku yidhahdaa tu qashin iyo dhagaxaan iyo waxay kusoo dhaceenna waa laga xaaqi oo dhinac waa looga riixi oo iyadu dee taageeradii waxay haysataa dee maxaan ku idhahdaa ayto dowladnimo ay helayaan ciidanka military Ethiopia marka say dooniba ha noqoto saddex maalmood oo shalay iyo maanta iyo dardaad kumayna jirin iyo beri saan jeclahaya marka aan yacni aan xogta helayna ama aan sheekaysanayno mas-uulku waa habeenkii xalay ahaa wuxuu yidhi saddex maalmood baa la hakinayaa buu yidhi dhaqdhaqaaqa dhinaca dhulka ah
ويراوا ما قبل شلك قبل شلك يما قوا قبل صدح معلومات بيويردي غورمه قبل انا ساي غورمه كو هدي لكن وحان اوتوجنتي وح ان شلك ان قبل لابنيسي ما انت اي مارتي كو اي كو خيغيسو برينا اي كو سي مارتي خيغيسو لكن شلك يما انت وحا دعي دقيمه او غو عسلا با دعي يعني قلانتي بيعرفت اول وحي سو سوريان كنيسد حد وا هربشه ميل سو سوريان مجرت كو وح سوري لها با حتا ايغ لفهودي لا بحسري ها هذا كهر موقت اللي حسنا هنا دبش ثانية هاي تقرأ إيه هذا كهر إيه حلا اللي حسنا هنا دبش ثانية سديتني كودي مي أحنا عازو يحكي بالله ذي إيه لا إيوه سياشن كيقولوا دواد كي طب ما رشة لا بيو طبعاً كمان يقولوا إنه بروح يقول شيرين إيه مركي قبل كنا عايزين بحشرين أنت هذا هذا شيء درج يوم بكرت عنا ولا دجال مين واجو مركو صبر ييجي يا واحد الله لا يا واحد ديار هذا يا الله سواك إن يجي إريتري مرحبا هان أصاب حلام بجنتال وين بالغرف إريتريا بورها ما يقولوا كذين لما يتبان سنة حل بور أجد كيت سلكت يقولوا كذين بورت أنا أقول مجا درين لعقته بورت النقفة بليها هذا لعقته ذا النقفة اللي هذا بورت هاست هيك قطنت هاي يلا دن مع بابورت أجشة مركي مركا أي مالا يقول لك قاقان أو كلا أي جرام وين بورتي ولا جوها ريسين هاي معهم هذا تدياردين وكربي كتشوجان بورت مركا جودت بقى كهوس قطن جودت كأي حل كذا سيكو كذين way soo kacaan ciidanka military markay iska caayliyaan diyaaradahan bay soo koristaan ku dhawaad ma aqaan 10 sano ama 12 sano yey buurta go'te yey buurta ku jireen oo ina meel kale u dhaqaaqan halginkii uu buurta ka socday qodan dhargigina ay ku hareereysnaayeen kuwana 6 sano yey iyaguna buurada haa yey laba buurad iyo ma aqaan waxa ay ahaayeen iyo ku dhex jireen iyaguna oo laba buurad bay u kala gudbi jireen habeenkii markay tahay ay maalinna warkad ma jir oo haba ka yaabin ba aad iyo marka dirgigi de xaga cirku aad uga dhisnaa waasaas ciidamada cirka ee dirgiga xilligaas aad buu dhisnaayeen oo diyaaradahan 2023 oo marka cusub oo dunidaba ku cusub yey maartay yey haysteen iyo diyaaradahan kale ee 19-17 iyo waxa soo dhan diyaarada badan ba haysteen marka waxba yana hadal kugu daalinin muhiimada waxay tahay in maaragtay hawlgalkii uu muuqdo in waji cusub uu yeeshay dawladuna hadda ay wax badan maaragtay ka taxadareyso hawlgal dhinaca dhulka inay qaado duqeymahan marka tigreeguna hawlgalada ciidanka cirka iyo jawaab u yihiin sida muuqato oo waayaga hore ugu hanjabay goob kasta oo laga soo weeraro in ay duqeynayaan tigreegu een go'aasas goob kasta oo laga soo weeraro way duqeynayaan bayreen sayagu shaqteen baardar duqeeyay asmara duqeeyay atsoom xagga ururay iyo ma garanayo dhisaba waxa uu wareegayaan diyaas arisaba waa caasimadii dalka oo waxa wali raja ka haysa san isleeyaa inay ku soo noqdaan marka hadii ay dhisaba duqeyaan diyaarada dadka Itoobiyaanka ah ku dhicay Soomaa marka ay arada dadka ku dhacdan marba hadda waxay sayaan abi iyo xukuumadiisa iyo xamaar un bay sayaan shacabka Itoobiya kale isma hayaan marka in maaratay shacabka Itoobiya oo dhan ay wada colleystaan marabaan ha as i believe haddii caasimada duqeyaan shacabka dhan ma ku waa haa shacabka dhan ma ku waa markay shacabku dhigooda markay arkaan waa warar un bay maskaxdu dhihi Soomaa kadibna qofka adsaba waxa la yeeyay qofkasta oo tikriya ya marka meeshii madaxa laga gooyay war ay soo saartay dawladdu maalinka hor waxay tiri adsaba waxaan ka helay 100 dabaq oo qof bini aadam ah oo la aqoonin balka war arintan waa suuragal haa dadkiila haa waa kuun dagaal ma yidii naanka tikraagu dalka way dhaceen caadi bay u dhaceen markay isdeen way haa yaani lacagti markay baabuurti u qaadi weeyay oo maxan ku dhahay guriyihii ay qaadi waayeen bananka ayay maartay u bixiyeen meelaha buuraha maqali iyo meelayowga ay ku aasteen yey ma kumayna asan iyo ku rogteen ay lacagtan cadaanka wala bedeli bay sameeyeen lahayn ogsahay lacag nooc kale ah soo kii midnimada guriga dhisaa ku yaal lacag lagu dabaalanayo yani barkadii maashi lacagti loo meesha lagu tala galay waaskadi dabaasha oo ya lacag lagu rogay dhowr gaari oo lacaga marka waxa saaran baashi albaab bay leedahay waxaad moodaysaa yani meelasha inay biyo ku jiraan saada oo furta mise waa lacag waa euro hadana ma aha lacag kale iyo bank ingiriiska iyo maxan ku leeyahay lacag noocaas oo isleeyihiin lama bedeli karo nin walba oo tikri ah ama qof walba oo tikri ah oo fursad haystay marka guriyaha tikri ah baa la wadaa ha nin walba oo tikri ah oo fursad heli karay iska ma noodayaan hadda ama laga mantajiyo 100 guri waa sheegay 1 milyan guri baa laga heli hal milyan oo leeyihiin dad wax la aan la aqoonin yaa laga yeeshaan yaa hadii dhisaba la baaray iyo magaalooyinka galay jigjigta waa laga heli
أدبنا مثلاً الجامعة ويا داو ضيال إنتاس يا كوشوشيني نبرنا مش كمكوبنا يعني كذا هذا ندوقة إنتاس حلا اللوج يستي مقالو ينكا أحمر هذا بهردار يا غوندر يا وليبا وركي ودم بي دنكا جيدة هذا قال كا وطبعا ما أنت إسكا كوبان سيد الجامعة شايعينا أدمو دو إن أي تاريخين جديد كير دنكا دولكا waxa iyadana cusub oo dabcan aanu idin sheegney in maamulka TPLF uu dib u qabsaday magaalooyin dhowr oo horay ay uga qabsadeen ciidamada military ee wadanka Ethiopia iyo Malaysiaadka axmaarada ee iyagu kaabayeen magaalooyinkaasi waxa kamid ah magaalada Shire magaalada Aksum oo dabcan ay ciidamada military uu kaabiga ku hayeen iyo waliba magaalada Alamata oo dabcan iyadana ay horay ula wareegeen ciidamada military ee wadanka Ethiopia laakiin haatan lagu soo warramayo in ay shalay dib ula wareegtay kooxda TPLF ee Tigrayga inta aynu mar kale kulmi doono nabadgelyo